waxaad aad ugu ololeysay nidaamka federaalka ah iyo in soomaaliya ay ku dhaqanto. waxyaabaha muhiimka u kuugu yahay ee aad ugu aragtay soomaaliya xilligan inuu federaalku muhiim ugu yahay maxay tahay? Fiiri, horta mid waa mid practical ah. Soomaaliya waxay lahayd dowlad xoog badan oo power leh oo military ah oo center ah. Taa hadda sheegaysa weeye. Cadaalad darrada way soo bisay waana duntay. Yaa, marka waad keensan weynayso qarax ma dhicin iyo fulkaana dhacay Soomaaliya ka dhacay. Waa qaraxnay. Qaraxii wuxuu keenay maanta 30 sano dowlad dhisan lacnay. Haddii marka tii oo kale aan soo celinno, ma waxaan rabnaa haddana jiilasha soo anagu markaa ma joognay waa dhimanaynaaye. Ma waxaan soo celinaynaa in 30 sano kabacdi haddana qarax kala dhaco iyo 40 sano kabacdi. Ilaa ma baahna, waa inaan wax ka baranaa moogta taariikhda. Taasu taa weeye. Middeeda kale systemka anigu waxaan advocate ugu ahay waxa weeye. Dowladnimada waxaa base waa saldhig ah in la yareeyo awoodda dowladda lana ilaaliyo xuquuqda qofka. Sovereignty of the individual. Dowladdu inaysan awood u yeelan, adiga hadda meel iska xiri karaa Ingiriiska. Meel lagu xiri karaa, iska xiri karaa. Taa dambi gelin. Taa soo qabso meel lagu xiri karaa. Waa suurtagal maaha. Suurtagal maaha. Waxaan rabaa marka qofka xoriyadiisa, qofku dowladnimadu waa inay qofka serf garaysaa, waa inay qofka u adeegtaa. Laakiin inay qofka dhibto maaha. Maogtahay? Maxaa anugu u samaysanayaa dowladda bays aniga ii adeegayo idibayso. Marka systemkan wuxuu yareynayaa awooddu inay gacanta u gasho qof, shaqsi, gruub hadhowta ku jurfala dadka. Sababtu waxay qaybinaysaa waa separation of powers oo si siman loo qaybinayo xukuumadda oo ah in judiciary-gu iyo legislative-ku ay ilaaliyaan executive-ka. Fulinta sharci dejintu inay ilaaliyaan qaybta fulinta oo iyadu marka qalinka haysato wax qorayso oo maamulka haysa kuwaanuna inay waxa oversight responsibility wax la yidhaahdo kuwaan legislative-ku korjoogtayn beryihiin inay ku ilaaliyaan fulinta in ay wixii sax ahaa oo dastuurku qornaa ay suubiyaan. Tanna waxa weeye judiciary-guna maxkamaduhuna inay kala saaraan oo maxkamad dastuuri jirto oo oranaysa maxkamad sare oo awood u inay tiraahdo waxaa saa khaldan iyo waxaa saa sax. Taas waa taa weeye. Marka waxaa taas dowladda soo samaysan kartaa. Federalism-ka wuxuu kaga sii wanaagsan yahay. Powerka waxaa loo qaybinayaa si vertical wax la yirahdo, vertical separation of powers, oo ah dowladdii sare oo federaalka ahay hoos loogu dago ilaa uu gaaro local. Waxa weeye federal, state and local inuu gaaro. Marka middeeda kale intaa keliya maaha, waxaa la qaybsanaya responsibility-gi. Dadka hadda maala madaxda ah oo ka hor yimaada federalism-ku waxay leeyihin awooddana lala qaybsanaya, awoodda kale lagu qaybsanayo, mas-uuliyadda lagu qaybsanaya. Oo canshuuraha qaarkood waxaa qaadi doona dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa canshuurta inay ku fuliyaan wax ay awal fulin jirtay dowladda dhexe, iskuulkii, caafimaadkii, biyihii, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa dadka dowlad goboleedka laga rabaa. Waa taa. Laakiin taas soo ma noqonayso in qofkii shacabka ahaa ee tusaale ahaan Puntland ku noolaa inuu ka maarmo dowladdii federaalka uusan u arkin inay micno ugu fadhiso? Maya, dowladda federaalka hadda micno ugu fadhiga dowladda Soomaaliya, dowladda awoodda waxaa jirta dowladda loo reerayo. Awooddana ma qaadanayso, waxaad ka maarmi lahayd marka awooddana adigu aad leedahay. Moogtahay, dastuur kasta ku qoran, masalan, difaaci dalka, arrimihii dabadda, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo waa difaaca weeye. Waxaa ka mid ah immigration and naturalization la yidhaahdo oo ah yacni citizenka, yacni baasaboorkii iyo qofka Soomaaliga, hal baasaboor inaan leenahay, hal lacag inaan leenahay, one money inaan leenahay, yacni 100 lacagood wadan iska jirin inay monetary policy, waxyaaba badan oo dowladda dhexe ay leenahay jira. Mideeda kale deeqa caalamiya imaanaya, waxaa la dowladdu waxay u baahanaysaa infrastructure development, waxaa jira waxyaaba public goods. Maalan waxa weeye, highway-ga isu maraya Soomaaliya oo dhan yaa ka mas-uula? Waxa ka soo qoraya dowlad goboleed maya. La waa moogta hayway wax ka soo bilaabanaya. Waa tahay. Waa su'aal iyo ismaay. Waa la fahmi karaa. Laakiin public waxa la public goods ka. Waa la fahmi karaa. Laakiin in khilaafaadka iyo dhibaatooyinka u dhaxeeya maamul goboleedyada iyo madaxda sare markasta ay dhacaan federaalku sabab u yahay. Ma uba aha. Waa faham la'aan weeye iyo wixii qornaa lagu dhaqmayn. Moogta wixii qornaa dastuurkii ayaan sidii aan loogu dhaqmaynin. Waxa weeye adiga maxaa dastuurka awood ku siinaya hadaa madaxweyne federaal tahay? Adiga maxaa dastuurka awood ku siinaya hadaa tahay madaxweyne dowlad goboleed?
marka isfaham la'aan halkaas ka imaaneysa laakiin waxa la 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 waxa la
ee marmarsiiyo toddoba sano inuu sidii sii ahaado caqliyad maaha logicna maaha marka dastuurkana dhammaystiran loo baahan yahay laguna heshiiyo markii lagu heshiiyo ayaa waxaan rabaa in la qabto waa tahay laakiin markaad eegtid waxaad kamid ahayd dadkii kasoo shaqeeyay arrimahan federaalkana kasoo shaqeeyay dhinacan kale nooca federaal ee soomaaliya ay qaadatay waa mid nooca fiiri yani federaalha oran waxaa la yihahdaa separation of powersku waa noocyo badan yihiin waxaa jira maalan waxaa la yihahdaa confederacy confederacygu awooda oo dhan wuxuu system dowligaa weeye confederacygu awooda dhan wuxuu siinaya dowlad goboleedyada siyaasiyiin hadda ololeynaya may aniga sax ilama muuqato waa hal la kala tago ay ku dhowda ma fahamtay taasu waa mid waa mid civil warku maraykanka kaga dhacay confederate states gobolada southka oo dhan maraykanka waxaa la yihaahdo koonfurta waxay ku doodayeen waxa la yihahda confederacy in la kib gareeyo dagaalkii baa ka dhacay yani taarikh dheer hore soo maray waa la socotaa midna waxa weytaan ka sheegay inuu aan ku dunnay oo extreme ahaa oo ma garanaysaa hal magaalo hal qof hal shaksi hal meel dhaka dhan laga maamulo idan wataan soo maray waan ku dunnay waxaa jira mid dad badani ay advocate gareeyaan oo ay yidhaahdaan waxaa loo baahan waxa la yihaahdo decentralized unitary state oo ah dowlad dad badan oo ra-iisul wasaarihii hore cabdisalaax xaaji xuseen kamid ahaa baan arkay advocate u ahaa waxa weeye in federalism la gaari mayo laakiin waxyaaba hoose oo dhan loo daayo meeyarada la dooranaya iyo waxyaabaha hoose oo dhan loo daayo briferyga waxa la yihahdo yani maaha in dowlad dowla abuurmayaan laakiin gobol walbaaba degmo walbaa dowladda hoos tegaysa laakiin shaqooyinka qaarkood loo daayo degmooyinka iyo gobolada iyo kan hadda anagu aan dooranay oo ah dowlad goboleedyo sida maalan ethiopia oo kale ethiopia iyadu waxa weye waxa la yihahdo yani ethnic base qoomiyado qabiila ayagu malaha qoomiyadeyayihiin marka keena waxa lagu caal badanaaba la yihaahdaa wuxuu ku saxsanayn qabiili baa loo kala baxa haweye daaro dir digre marufia aa u socoto okay kuma khasbanaysaa waxaa nagu khasbanayn waxa weeye sida hadda wax u jiraan inay ahaadaan maaha waxaa soomaaliya ka abuurmi kara waxa la yihaahdo super states sidee ku abuurmi karaan waxay ku abuurmi karaan in maalan gobolkii la oran jiray british somaliland oo kale inuu hal gobol noqdo ma fahmtay maaha inaan advocate garanayo somaliland hadd hadhowt yaan qalab la qori laakiin in maalan mudugtii hore in maalan puntland iyo laisku daro galmudug oo kale ee hal dowlad goboleed noqdaan in jubbooyinkii waxay la oran jiray maalan jubbada sare jubbada hoose waaga hore abar mala socotaa saasa la oran jiray mogta labadii gobol ee jubbooyinka la oran jiray kahor intaan gobolada lakala baxaybin siday ahaa jiray say ahaan jireen laysugu daro marka waxay noqonaysaa qabiilna ka meesha kama muuqdo la socotaa sideed gobol inay noqoto soomaaliya sideed gobol ma noqonayso waa ka yaraanaysa waxay noqonaysaa labo ama saddex ama afar dowlad goboleed ma noqonaysa mogtahay afar dowlad gobolada laisku dardaray sideedii gobol inu sideedii gobol inu laabto yani waa ideas dad ay wadaan si looga maarmo laakiin hadda midda aan haysano puntland ay ku dhisan tahay galmudug ay ku dhisan tahay koonfur galbeed dhamaan ay ku wada dhisan yihiin jubbaland waa mid qabiil soomaa maya horta fiiri hal aan ogaano ilaahay dadka wuu dejiyey meelu kale dadejiyey mugtahay oo sida loo deganaa ingiriisoona imaan talyaano imaan baan saa u deganayn annaga digra mrifla ay degan yihiin koonfur galbeed in haweey degan yahayd gobollo dhexe in qolona halkaa degan yihiin in yani dilwoqoyo dilwoqoyota halkaa degan tahay yani ilaahay baa dadka saa ogtahay u yani meel buu degay ma garatay
waxaan rabaa isbeed ma dhanaanayo waxaan rabaa isu imaatinku inuu voluntary yahay waqti dadku waxaan rabaa marka ayagu ay wax sameysanayaan isdoorashadu inaysan khasab ahayn sida ayagu ay rabaan in loola qaato soo ma marka saana hadda anagu aan isu qaadanay hirshabeelle galmudug laba qabiil oo maala dee hawiyaha degan soo ma marka waana iyagu maxay isugu darsami waayeen oo u noqon waayeen hal dowlad goboleed maxaa diiday ma fahamtay marka laakiin inaad doorto saas laakiin tusaale ahaan marka lasoo qaadoaameeyo galmudug ayadaa saas u dooratay hirshabeel ayaa saa dooratay dula ayada saa dooratay dibala ayaa saa doortay laakiin doorashada qabiil ay ku timi soma aan dhameeyo midda kale so what haddii qabiil ay tahayna qabiilka miyaa la isku dilayaa miyaa la isku jaaifeynayaa ethiopia waa ethnicity soomaalidu waa leedahay mid oramadu mid bay leedahay ama xaaradu mid bay leedahay tigreedu mid buu leeyahay haddana dawlad jirto oo shaqaynayso soconayso marka yaa cilad laga dhigo dadka raba inay federalismka ay ceebeeyaan ayaa example usoo qaata waxyaa leedahay majirto hadaa qabiil yani loo kala dugo laakiin markaad eegtid hadda khilaafka u dhexeeya somaliland iyo puntland oo kale waxa ugu weyn oo laisku haysto soma ahan in ay qabiil halkaasi dega qaybna puntland ay ka tirsan tahay qaybna somaliland ay ka tirsan tahay walaalkay firi anaaba kuu sheegayo waa la xallin karaaba haddii somaalida ku heshiiso waxaa lagu xallin karaa somaliland hadday ogolaato inay soomaaliya ka mid noqoto yaa ay ogolaato mushkilad ma laha dowlada yani dowlad goboleedyadaasi soomaaliya ka mid bay noqonaysaa ayaga oo ay soolaysanaagba ka mid yihiinba mushkilad maata hadday waa inay ogolaadaan laakiin inay soomaaliya ka mid noqdaan wata haddii saas loo qaybsamo shida ma jirayso wogtahay ola waxaa laga mid yahay kulli waxaa laga mid yahay dowlad dhexe ee soomaaliyeed ayaanu ka wada tirsanna dadka marka sooriya sanaag joogaahi waxay leeyihiin annagu ma rabno inaan go-no soo ma soomaaliya ka go-imeynay leeyihiin nimankaan waxay leeyihiin maya soomaaliyan ka go-ayna marka fiiri aan waxaan rabaa xuquuqda qofka hargeysa joogaahi uu awood yani xuquuqda siisa inuu isagu go-i karo uu leeyahay anigu waan go-aya laakiin ninkalaas caana joogaahi ma go-i karo de sax ma ya isagoo waa kaa hari karaa adoo adugu dooratay in aad tagto dee kalaas caana joogaahi wuxuu leeyahay anigu ma rabo inaan go-a waa joogaya marka wayba xalin lahayd super stateskaasaa xalin lahaaba macaano waa tahay dad badan waxay aaminsan yihiin maamul goboleedyada ku dhisan nidaamkan qabiilka ah in ay keeni karto mar kale dagaal qabiil inuu dhaco sababo la xiriira xuduudaha ay wadaagaan deegaanada iyo maamul goboleedyada fiiri de anoo ku celceliyay anigu sax uma arko soomaaliya fiiri yani hadalkaasi shacabka ka imaan mayo dagaal qabiil hadda waa dhammaaday soomaaliya ka dhammaayay waa soo aragnay waa lagu jabay waa lagu halaagsamay in hadda xiiso u qabta in ay dagaal gasho qabiil anugu inay jirto umalayn mayo marka yaanaan niyadda iska xumayni yaanaan mustaqbalka mugdi ka dhigin garatay aan aamino hadduu noo shaqeyn waayo federalismku aan aragnay inuu dhib nagu noqday oo kii aan ka cararayna uu ka daraaday meel kalaanu uga aadayna uga guurayna shida mare laakiin iyadoo la tijaabin ousan shaqayn yaa haddaan ciladayno oo dhibaatayno oo shuhubayno dee waxa weeye horaan loo soconayn inaan horloo socdaan la rabin wayo